gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa maanta xariga ka jira xafiisyo loogu talagalay in looga hortago musuqmaasuqa. xafiisyadan aqalka dowladda hoose laga hirgeliyey ayaa waxay ka kooban yihiin dhowr xafiis waxay saacidi doonaan in lasoo afjaro waxa lagu yeero musuqmaasuq sida uu qabo gudoomiye taabid. duqa magaalada muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa warbaahinta u sharxay habka ay u shaqeynayaan xafiisyada cusub ee laga hirgeliyey xarunta dowladda hoose ee xamar. waxaa maanta sharaf weyn noo ah annagoo ka jawaabayno mudnaanta koowaad oo aan siinayno adeeg wanaagsan in dadka loo qabto isla markaasna adeega loo dhaweeyo. wuxuu maanta maamul gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar wuxuu maanta dah furayaa ama furayaa goobtii loogu talagalay in adeega casriyeysan loogu qabto dadka ku nool ama bulshooyinka ku nool gobolka banaadir, oo qof walba muqdishaawi xaq u yeesho inuu helo adeeg hufan, degdegsan, iyo sidoo kale adeeg u dhow. iyadoo taas laga ambaqaadayo ayaan waxaa maanta dah furnay qaybta lagu qaban lahaa adeegyadaas. sida aan la soconno adeeggaas maanta aan qabanayno oo aan maanta dah furayno waxaan ka furnay headquarterka ama xarunta aqalka dowladda hoose oo maanta aan ka diiwaangelinay adeeggaasoo laba qaybood kale ah. qaybta koowaad oo ah in mudnaanta marka ugu horreysa laga siiyo maamulka dowladda iyo dadka ganacsadan ugu baaqi doona iyagana, in mudnaanta koowaad la siiyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo ay heli karaan xafiis ee adeega loogu qabto oo adeega ay ka soo qaataan. talabaadna waxay tahay dadka kale iyagana inay xafiis oo qaybta hoose u daadegi karaan oo adeega looga soo samayn karo. maanta meesha aan ka daahfurnay waa xarunta aqalka dowladda hoose ee muqdisho, waxaana u daadejin doonaa uu adeegan gaari doonaa 17 degme ee gobolka banaadir oo dhan ayaa adeegan sidan looga qaadan doonaa insha allahu tacaala. dhanka kale maamulka gobolka banaadir ayaa u sameeyey dadka aan lixaadkooda uusan taam ahayn in ay u maraan xafiisyada madaxda iyo goobo kasta ay ugu baahan yihiin marka ay ku guda jiraan xarunta gobolka banaadir. Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.